xaruntan dhismaheedii muuqda waa xarunta agoonta ee ku taalla magaalada Buu Hoole waxaana xaruntan Buu Hoole ka hirgeliyay Haaji Cabdiweer Maxamuud oo muuso ka mid ah waxgaradka wadayaasha dhaqanka ee Buu Hoole xaruntan in muddo badan ayay qabi ahayd mana jirto wax iyadoo xaruntan isu xilqaantay inay dhameystirto waxaana xaruntan halkaas soo gaarsiiyay Haaji Cabdiweer Maxamuud oo muuso isagoo xaruntan u yimid guriga ku lahaa magaalada Muqdisho iyo wada qaar ka mid ah qabjoodka ka soo jeeda gobolada Soor Sanaag iyo Cayn iyo Muuxsaneena xaruntan maanta waxaa la gaarsiiyay deeq lacageed oo iska soo ururiyay walaalada mashruuca ku dhaqan wadanka dibadiisa waxaana gaarsiiyay Sheikh Cabdiraxiis Xaasibad oo joog oo ka mid ah ciidamada gobolka Cayn sidoo kale isna halka waxaa ka hadlay Haaji Cabdiweer Maxamuud oo shugu baaqay walaalada Islaamka ee jecel khayrka inay soo dhameystiraan xaruntan agoonta ee Buu Hoole loo dhisay agoonta ee magaalada Buu Hoole uu gacanta ku hayay odayka Cabdinuur Haaji Maxamuud oo Muuse إن شاء الله waxaan saaka ku wareejinayaa lacag cadadkeedu dhan yahay 1450 dollar oo laga soo diray Mareykanka gaar ahaan magaalada San Jose California gabdhaha jooga ayaa lacagta soo ururiyay iyaga soo diray waxaan soo wakiishay soo gaarsiiyay Shuaib iyo Duale إن شاء الله lacagtaas waa 1450 dollar waxaan ku wareejinayaa Cabdinuur oo dhismaha ku hayay gacanta ku haya dhismaha agoonta insha Allahu waxaan idin sheegayaa walaalayaal lacagtii aad soo dirteen waxay gashgalaysaa insha Allahu meesha ugu tala gasheen waana daawad doontaan inina ku arki doontaan waan ku wareejinayaa 1450 dollar walaalayaal waa aragtay lacagtaas soo dirteen waxay gashay insha Allahu galaysaa meeshii ugu tala gasheen وسو غارسيي عبدنور وكوريشيي إلهي وحردين ويدين يا وحكا خرور اللي يديكو بدلو ماشا كسو سارتين ماشا كسو سارتين وحكا خرور اللي إلهي دين قليو عيد كسو وحكو درستو وعقون تاعو سنة إلهي وحنو ويدين يا إنو خير وقو بدلو وأنا قاعد كغب في العقتي كوني يافر بغولي وكونتون وحنا كلو يدين شيقيا هورتا عالكا كان waa mashruucan waxaan ugu tala galay waxa dhulkani u baahan yahay wax qabad waxaynu caado u leenahay inaynu xeer xun oo mag iyo waxa aynu ku bixino inaynu dhaqanka u leenahay laakiin wax wada qabsi ma lihin wax ma qabsan karaynaynu qabnaa mashruuca kan waanu isku khilaafnay dadka taladiisa laba dabaqa hoose waa 10 qol 10 galaas 8 galaas oo waaweyn iyo 2 kale weeye culimada iyo waanu wada dhisnay kan waa anigaa taladiisa la baxay waxaa hadda diyaar ah 8 galaas oo dhaadheer marka laysu geeyo 16 galaas oo dhaadheer sida galaaskii caadiga ahaa yaa diyaar ah xagga hoose iyo xagga kore marka laysu geeyo marka waxba la qabsan karaa aynu wax qabsanno hadda waxaan doonayaa inaynu dhowaan shir qabanno aynu jeexno kii gabdhaha kan kii wiilashaan ugu talagalay kii gabdhaha oo 280,000 oo dollar noqonaya oo kan ka sii wanaagsan yaan hadda jeexayna kii maamulka oo inta in leega ayaa hadhay waxba aynu qabsan karnaa waxba qabsanna الحمد لله إن ذاتك البحاها وإن رجوغان وعلى عثمان سبحانه لكتر وركت الفيشك على المقاي اسمال تشانال ديقان كبوه اللي قبل كعين